tiray laakiin isaga ma soo xirin lafta gareenna diyaarada la saaray roobowna diyaarada la saaray labada dawladda dirsatay buufiya loo qaaday bay dhabo wada jeedo why nimanka hawiye ee soo xiray waan cafiyey muxuu u yiri kuwa digliy marifan waan cafiyey muxuu dhiway roobow hadda waa iska cadahay walaalo warkan waa cad yahay xataa daraad markuu soo baxay wuxuu yiri muqdisho wiye naati markaan banaadir waa meel weyn bay naqatay jabeelada oo waa lagu dari karaa ninka dhaayata waa asiga ninkan kombiyuutar hawiya lagu yiri muqdisho banaadir markaan horta wuxuu yiri madaalow insha allahu waxaad noqon doontaa madaxweynaha xiga ama gado state banaadir ada xukuma asigaa dhaaya shirkuu ku dhaaya madaale anga madaalo waxaan kuu sheegaa in oo banaadir markaan fiday fiday afgooya ataa waa lagu soo dari karaa banaadir lagu soo dari karaa bal ilaa kugu dhaarjay ninkaas baa raxweyna ninkan kombiyuutar hawiyaa la geliyay ninkan caloosha weyn roobow calooshiis kombiyuutar hawiyaa ku jira anaa runta kuu sheegaa anaa runta sheegaya hadduusan kombiyuutar hawiya ku jirin ma afgooy u leeya banaadir lagu soo daro waa fidi markaan ilaa markaa gaartay ilaa iyo jalanbood baa gaartay ini oo lagu soo daro waxaan kuu rajaynaa adigana maxay ahayd madaalo waxaan kuu rajaynaa madaxweynaha state banaadir inaad noqon doontad aan kuu rajaynaa waa kombiyuutar duuban waay waa duuban yahay ninkan nin duuban waay wax caloo cajal duuban baa caloosha laga geliyay ninkan ha waa nin duuwan wa ilaa i markaamara lagu soo daraa ha banaadir markaan waa fiday ini oo la magacaabo degmooyin cusub oo la dhaho dharkeen laydi degmo waxay ahayd afgooyo degmo inta lagu soo dara waay bal ninkaas ka war ninkaan marka ma fiyow yahay ninkaan nin fiyow ma ah ninkaan waa amaliyaada lagu tirin warka waa cad yah marka maxaa bedelay ninka waayahay sheekh qaasim roobow maxaa ku diray dadka isaga uu soo halgamaayay tusaale ahaan ilmo isaga dartiisa loo xirxirayaa jira aadan malobow oo kale maana arlaadi oo kale uur leh kuwo badan oo kuwa dibad iskaba dhaaf laakiin kuwa gudaha oo isaga dartiisa loo dhibaateynayay markii wasiir uu noqday bannaanka uu soo baxay albaabku ka xirtay maxaa ku diray iyo bilaal iyo war ninkan waa bedeleen laba sheeyaa ku dirtay ninkaa laba shey inuu carooday inuu carooday ragga hadduu carooda waa qaabcun yahay mararka qaar inuu carooday uu halganka dhanba iskaga tegay halgankii wixii la sheegaya dhanba iskaga tanaasulay halganka hadduu ka tegay marka way fiday muu leeyahay banaadir lagu soo daraa muu dhahaa ha hadde shirki waa madaalula waa duuban tahay wax aniga dhahayo maaha insha allahu madaalo waxaan rajaynaa madaxweynaha stateka banaadir inuu noqdo banaadir state insha allah waxaa kalaa idiin sheegaa banaadir markaan waa fiday eelishi biyaha waa dhaaftay afgooyaa ganfuurka u gashay waa kusoo darsan kartaan jabeeladaos haye marka ninkan kombiyuutar maa ku duuban mise maxay tahay waxaad aqligaa intuu ka yimaaday in shabeelada hoose la yihaahdo banaadiraa lagu daro maamul dhan ninkan waa duubay ninkan waa la duubay waa aniga saasa aaminsanahay mata ninba aragti uu leeyahay aragtideyda aniga abuu mansuur roobow imaaha ninkan waxa waaye waa nin laga shaqeeyey hal qofaa ku dhintaa maqlay aniga camaliyadiisa ilan markuu asiga baroor waa diidi jiray cuntadu waa diidi jiray waa loo geli waay qof dhanaa la dilay asiga waa la suuxiyey marka markaasaa miir ugu dambaysay waa la wadwaday waa la wadwaday waa la rakibay waa la rakibay maskaxda fiilaa loo geliyey caloosha kombiyuutar karaa lagu rakibay asa dhan waa rakibiyahay ninkan haa ninkan hawiya socdo wejiga wuxuu uga bararsan yahay miya wejigiisu bararsan yahay wejiga hadda wejiga mana loo sheegi karo wuxuu u baahan fiilada maskaxda in la bedelo waay mar dhow wejigiisu waaba qarxayaaba ilaa ninka hadday camaliyaad lagu sameeyo fiiri camaliyaad haddii lagu sameeyo fiilooyinka qaar shan sano waay qaar toban sano waay fiiladay ugu jirta ma naqaan marka waxaa laga yaabaa maadaama lacago badan aan bixin karin hawiyaha fiilo oo laba sano ay u geliyeen marka waa dhamaatay batterigii labada sano mar dhow roo waa isqarayaad maqli doontaa miirka markuu kusoo noqdo ninkan waa isqarhinaya aaqilka aniga wax kale uma arkaba ninkan
وياه عادي ما عندي كان لغن كيس شيخ قاسم سؤالش عن كويدين يا كلو حيت هاي مختار روبو حضي ماركة سياسي ده سحال كيس وياهي هرتا نمن كان هراب كلليه هوياه لليه نن هليه أو دجل مرفلا أي قبتين هذه مقولات هاي هدي قعنتوا وقلوا إن أي ماركة سر أي سنك دوبينين نكان أرمى سر لقى هاي si haddow u san ku soo jeesan karin maxay yeelay shalay wuxuu lahaa koonfur kulman anaga leh isbaarada waan la dagaalamayna saas u dhahay moqt marka maadaama haliyay hal adag u ahaa hadii gacanta u galay ilaan waxa ilaalinayna ciidamo laga keenay ahayn dhusamareeb iyo moqtay ma salaadana markay dama gacanta u galay marka ninkan in meel lagu hubsado soo laga mayaa haa ninkan iyo waxaan ka yaabaya inaan ku dambeeyno ba aakhirki waa ninkan waa ninkan horta ninkan eediso dhan raxween ba iskale mugta fiiri damer damer muqdisho socda lama xiran kare mugta damer damer hadda xirtid habar gudu iskale wallahi damer ka salaabeen ku ma xirnaanay waa dooda ku galayso nin dhan raxween ah la xiray afar sano xabsi in la geliyo lagu tunto xuquuqdiis nimankii abargidan ay ka caar goostaan asoo dhan calooshiisii ninkan nin dhisan buu ahaa nin military buu ahaa maanta caloosha waa celcelinaya marka niyow aniga nafsigaas anigaa ka galnaan qabnaa waa inaan u dagaalannaa waa inaan soo xuraynaa mukhtaarka naftiisa xureenu u baahay haa xureenu u baahay wallaahi inaan ku dambaawno ma ahaba ninkan la haysto waa ana hadda kuushe waa la haysto waa xadka aaday iyo waxaan macquul waa inuu taqtiid kale dejinayo wax kale uu ka fikirayo macquul waa laakiin ninkan waa la haysta mukhtar waa la haysta ninka la yiraahdo oo raisul wasaaraha xafiiskiisa xaaqa jiray maxaa la dhigi jiray magaciisa oo mar xafiiska raisul wasaaraha inuu xaaqa laga dhigi jiray fatradii oo dowladnimada la dhisay madaxa ay furan naftiisa roobla xafiiskiisa la geeyay meesha wax ka xaaqay waagi aan ogaa anigu la heesta labaad waaye ninka la yiraahdo sheekh aadan madoobe la heesta saddexaad waaye aniga federaalka dadba nooma jooga haddaaba kuu sheegay aadanu hal qof aan ku xisaabtamayn fiiri tusaale yaraan ku tusayaa aadan biid baa la dilay nin raacweyn buu ahaa ka waran tacsiicid u dirta male walaa gadoomiye baarlamaan walaa gadoomiye hore hataa ku u dhashay degley marafle oo ninka la yiraa qaasim lafta gareen oo keliya u tacsiyaday madaxda intaan ogahay maxaa aadan madoobe u tacsiyadeen waaye aye la heyste nimankan war niyow nimankan iyowdii afgooy noo xira walaalyaalo war iyow itoobiyaan yuu sanbixin ma baxaya itoobiya xaaraan hawiyo noocaan u dhaqmaya itoobiya hadduu baxo aniga itoobiya runtii gabay waxaa jira nimankan hawiyaha horey ay u gabyi jireen waxaa la yidhaahdaa mu'min aan muslimnimo kugu dhaqaynin oo magastaada dhowraynin gaal magan gashaa dhaanta oo magastaada dhowraya fiiri mu'min ayagaa yiri mugta waqti uu sayidka laaynaayay iyo markay islayn jireen mu'minnimay isku sheegayeen markaasaa gabayada oo dib hadii loogu noqdo 200 sano kahor ay tiriyeen waxaa ku jirta mu'min oo magastaada dhowraynin iyo muslimnimo qaa